gudoomiyaha cusub ee xaafadda Hantiwadaag ayaa la wareegay xilkii dhawaan loo magacaabay kadib xilka qaadistii lagu sameeyay gudoomiyihii hore mudane Cusmaan Gaab. Munaasabad kooban ayuu xilalka ku kala wareegayeen labadan mas'uul waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada kan gobolka, taliyaal booliis, xubno matalaya ururada bulshada rayidka ah iyo mas'uuliyiin kale. Qaar ka mid ah xubnihii ka qayb galay munaasabadda ayaa kelmado ay uga mahadcelinayeen gudoomiyihii hore kuna soo dhaweynayeen gudoomiyaha cusub halkaasi ka jeediyey. Gudoomiyihii hore degmada Jowhar waa halkan Cusmaan Gaab ku sugan meesha. Waxaa kaloo ku sugan gudoomiyaha cusub ee degmada hadda lagu wareejinayo xaafadda Hantiwadaag. Hadal kuma jiro, waxaa leena gudoomiye soo dhawaaw. Xaqiiqatan markay hawl bilow tahay qofka markuu qabanayo way adag tahay, laakiin markay dhex la keeno qofka dhex markuu ka qabtanay asina waji kale cusub ee la noqonay. Laakiin waxaan u mahadcelinaa gudoomiyihii hore ee xaafadda Hantiwadaag Abtigay Cismaan oo wax badan ka shaqeeyay gudoomiyihii hore Cismaan Gaab. Waa mahadsan yahay xaalada adag oo ku shaqeeyay. Maantana waa xil wareejinta aan u taaganahay, marna saaxiibka marna walaalkay ahaa, sida baan isla soo shaqeynay iyo wuxuu ka qabtay Hantiwadaag aan ognahay. Waxaan leeyahay gudoomiyaha cusubna sidoo kale intaasina sidoo walaalkayn hore waxa uu shaqeeyay sidoo kale mid ah iyo si kasiyo wanaagsan inuu ugsii shaqeeyo. Mudane Cusmaan Gaab, gudoomiyihii hore ee xaafadda Hantiwadaag, ayaa sheegay in maamulku uu yahay qori sudhiib, isla markaana uu soo dhaweynayo gudoomiyaha cusub, isagoona kula dardaarmay inuu sii wado howlihii uu ka hayay xaafadda. Ilaahayga maanta noogu sima anagoo la fayn nadiifno yihiin dhididkaanu una bixin alxamdulilah ayaan maanta wareejinaynaa. Adigana waxaan kuu rajaynaynaa sidaas oo kale in Ilaahay nabad kugu gaarsiiyo, caafimaad kugu gaarsiiyo, adoo caafimaad qabo maalinkaad wareejinaysa, adoo faraxsan inaad wareejisaan jecelnahay. Gudoomiyaha cusub ee xaafadda Hantiwadaag mudane Cumar Maxamed Cusmaan ayaa sheegay in uu bilaaban doono isla xisaabtan, waxaana uu mahadceliyey gudoomiyihii isaga ka horreeyey. Anigu gudoomiyaha cusub ee xaafadda Hantiwadaag oo la soo magacaaban ahay, waa isla joognaa, waa isku dambaynaa. Wixii war ahna horaa loo yiri waa idin salaamayaa dhammaantiin soo dhawaada. Duqa degmada Jowhar iyo gudoomiyaha degmada ayaa dhankooda bogaadiyey howlihii uu waday gudoomiyihii hore, dardaarana u jeediyey gudoomiyaha cusub. Waxaan gobol iyo degmo kugu taageeraynayaa dugumintigan inaad la wareegto, isla markaasina aad sidii loogu talagalay aad u maamusho insha Allah. Anagana sidaan nalagu qaadi doonaa, sidaanan wareegi doonaa. Golaha deegaankana waa maduu Ilaahay yiraahdo waqti dhow dhacaa, weliba bilahan gudaheedaas waxaan umaleynaa in ay dhici doonto. Waa bilaabati howlahaas, qof kasto idigo oo raali ka ah soo dooran doontii hadduu al yiraahdo. Ugu dambeyn, gudoomiye ku xigeenka amniga gobolka Shabeellada Dhexe ahna ku simaha gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay in xilka uu yahay qori sudhiib, waxaana uu sheegay in uu bilaabanayo isla xisaabtan. Anaga waxaan rabnaa oo keliya Cismaan wuxuu soo shaqeeyey xilli adag oo wallaahi aan qof bini aadan uusan ku dhiirin karin inuu ka shaqeeyo xaafadan ama degmadan Jowhar. Wuxuu soo qabtayna waxaa la yiraahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan, qof walbana maalintuu soo qabto wax meel buu keenaa, qof ka dambeeya dhammaystiro. Umar, waxaan ka rajaynaynaa marka insha Allah Cismaan meesha qori kugu dhiibo inaa meel ka fog geyso. Kolley hadda waxaa bilaawday sida gudoomiyaha degmada isla xisaabtan, walaal xisaabtami doona gudoomiyaasha xaafadaha guud ahaan. Waxaan rabnaa inay soo noqoto bilicdii magaalada Jowhar loo yaqiinay. Cumar Guxurbeynta, City, Jowhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.